maayarka degmada gabiley aamiin cumar cabdi ayaa hadhimasharafeed u sameeyey aqoon-yahanada gobolka gabiley waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaarada warshadaha barasaabka gobolka gabiley suldaanka guud ee gobolka gabiley suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan iyo xubno kamid a salaadiinta gobolka gabiley mas-uuliinta jaamacadda timacade iyo xubno kale waxaana u korin baalkaasi adalo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka gabiley xamse maxamed cabdi iyo wasiirka wasaaradda warshadaha somalilan oo aqoon-yahanada gobolka gabiley ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay horumarka dalka uga qayb qaadan lahaayeen unimi qadar sharaf aynu u fidinnay xubno ka mid a aqoon-yahanka gobolka oo aynu ku maamuusanay maanta e aqoon-yahankaasi oo runtii xubno firfircoon i nagala joogaan oo uu hogaaminayay docar cismaan sheekh axmed nuur ooay safarka ku weheliyaan rofe ceelaabe warsame dhogar cabdiweli iyo maamulkii jaamacaddu ee wuxuun baan ugu tala galnay in aannu ku dhiiri gelinno aqoon-yahanka gobolka khaasatan doar cismaan woo runtii muddo kooban inala joogay dalka oo ka mida hantida qarankanileeyahay dokar cismaan waa khabiir aqoon-yahana oo dhaqaalaha iyo horumarka runtii aqoon badan u leh muddo dhowr iyo labaatan sannadood la shaqaynayay baanka adduunka in ka badan soddon dowladood runtii door kusoo yeeshay kobca dhaqaalahooga iyo horumarkooga waxaynu u aragnaa hanti aynu somaalilaan ahaan leennahay wuxuunbay tahay inaynu nidhaahno ilaahay haku barakeeyo waannu kugu barbar taaganahay kugu hambaliyenaa runtii doorkaaad adigoo reer somalilan oo gobolkan ka soo jeeda aad ku yeelatay horumarka iyo dhaqaalaha guud ahaan qaranka ee adduunka wuxuunbaan rajaynaynaa annaguna in aannu qayb u hello fursadnoo siiso inaanu kaa dhaxallo waaya aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay horumarinta dhaqaalaha iyoiyo aduunka iyo dalalkaba maanta waxaanu joognaa waa kulley wa maalin farxadeed oo jimco barakaysana waxaynu u samaynay hadhimasharafeed

maxamed amiin cumar cabdi oo runtii harimo sharafeeddan sameeyey ku sharfay aqoonyahanka gobolka waxaan leenahay garashada sidii horeba loo sheegay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waanaad ku mahadsan tahay waxaan sida la sheegay dee aad iyo aad usoo dhoweynnaa erofeserada uu horkacayo doctoorka weyn dicr cismaan sheekh axmed iyo cabdiweli ceelaade iyo xuseen inta la socota dhammaantiinba waxaan leenahay waxaadihiin dadkii gobolka wbartay aqoonyahankiisa ahaa waa laynooga baahanyaaydadaarin wa la dhameeyey in halkii laga bilaabalaga biaabo maranigu wgudomiyaagolaha degaanka iyo timkiisabaaad baaugumahadnaqaya garashada i eugoblkusoo asumayaqooyahagobl waa kaloo aanjec i kusoo dhaweyaqoyagobgamaan goboloogii siaodayasheegeen وحن شعر هاي إن لا يدي قفر ديو وحقبض منه يو ديو حلت ما دين بع بينو طبعاً طبعا دم بينو نهاي طبعا وين روح هذا لكن هادي لسي كلا سر فوق مالك وجوه سني سامي جرتوا ورت تاعين المسك دافنو وينو جودهان قبر كان هاي أشاد المشاكل هي إنه كين هي أنا دتك اللي جو عادي كم تاعي مثلا تاعي إن سكوكاية كانت أو نشرفتي أنا يو أصحاب تي ذبح horta gidigaiyo diyaar baanu u nahay imikana waxbaanu ku tala jiraa inanu waxbilowno daybaraha kuwa joogaana imika waanu shiraa waanu wada hadala maxaaloo qabankaraa guud ee gobolka gabile suldan ismaacil suldan cabdiraxmaan xubno ka mid a salaadiinta gobolka gabiley oo iyaguna halkaasi adalo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale maayarka degmada gebile uga mahadnaqay harimasharafeedkan uu sameeyey aqoyaanada gobolka gbiley mahadnaqa marka hore waxaan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada gabiley ee gartay inuu aqoonyahankiisa ku casuumo gobolkiisa una soo bandhigo kalgacaylka iyo aqoontooda inay wax ku taraan gobolka maayar maxamed amiin aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa allaha ka abaalmaryo waa garasho fiican inuu qofku mas-uuliyaddiisa ku garto inuu maayar u yahay nin ka sarreeya iyo nin ka hooseeya iyo nin ula siman yahay intaba inuu maayar u yahay oo xil iska saaro waa garasho weyn inaad garato dor cismaan waan soo dhoweynayaa qoonyahanka kaleba cismaanow haddaad hore noo hagratay maantaan kaa sugaynaa aqoontaadii ood waxnaga siiso in dr ismaan oo in badan kuleeyy aanu dhagaha ka maqli jirray inuu yahay aqoonyahan u dhashay gobolkan sida maarku sheegayna ahna hante uu qarankan leeyahay oo daafaha dunida in badan adee taarikhda dhaqaalaha ku suntan inuu maanta noogu yimaado gobolka gabiley oo aan kaa ku soo dhaweyno aad iyo aad bafarxad nooguta nicandheg ibrahim t v ga qaranka somalilan gaile